waxaa ii raacaya tii kale ee golaha taana ficido ah. Mudaxilaadka golaha guud waxa uu mar kasta hal sano ka dambeynayaa ka dambeyn doonaa mudaxilaadka golaha wakiilada, isla markaana muddada la kordhinayo waxaa qiimeynaya go-aanna ka gaaraya golaha guud laftiisa. Taasu waxa weeyaan warqadii uu soo maray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba waxa weeyaan aan muddada sheego marka hadaba warqadan dee siiqadeedu waa dhamaystirno dee waxay iska aqbaakeen, laakiin nuxur ahaan waxaan ka soo qaadanayaa inta ay ka khusayso dee sujeedka nuxur ahaan mudaxilaadka golaha guudsiga oo ku eeg 12-ka bisha koowaad 2023 wuxuu noqonayaa 30-ka bisha lixaad 2027, isagoo goluhu uu mudaxilaadka golaha wakiilada ka dambeynayo hal sano. Codka u qaad. Waa u codeynaynaa soo jeedinta aynu noo akhriyay guddoomiye ku-xigeenka Siciid inta ogolay gacanta tahay. Waa baabka xil muusu hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.